shirka maayirada dalka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Burco waxaana goob joog ah badiba maayirada magaalooyinka iyo waliba agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaadiidka waxaana laga hadlayay mashruuca GBLG ga oo ah mashruuc horumarineed ugu horeyntiiba waxaa halkaas ka hadlay oo hadal soo dhaweyn ka jeediyay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi soo qayb galayaasha shirkani madaxda halkaan isugu timay qaranka soo dhawaada damaanta inba meel kasta aan ka nimaadne waxaan u shaqeynaa qaran isku baha xaqlaha koobaad ee Soomaaliland baan tirsanaa markan waxyaabo badan eegno sidaa ugeed baan idiin soo dhaweynaynaa inaad cagtaan nagu badisaano soo noqnoqotaan sida noo fahamtay rumay shirkii 14-aad ee mashruuca maamul dejinta ee degmooyinka gobolku jamhuuriyadda badankooda ay ka shaqeeyaan mashruucaas oo runtii ah mashruuc faa'iido badan dee ku soo kordhiyey degmooyinka uu ka shaqeeyo oo runtii aan jecel lahay inuu insha allah bidillaahi baari degmooyinka kale ee jamhuuriyadda soomaaliland uu gaari doono waxaan runtii ku amaanayaa guddoomiyeyaasha degmooyinkooda mashruucana ka shaqeeyo sida ay uga faa'iideysteen maaragtay degmooyinkooda uga faa'iideeyay in ayaan ku amaanayaa waxaan kaloo amaanayaa wasaaradaha la shaqeeya mashruucan oo iyaguna runtii waqti badan geliyey inuu noqdo mashruucan mashruuc miro dhala shirkan oo aha maalin waxa weeyaan hadda uu inoo soo gabagaboobay waanu inoo soo xidhmay dhammaan ka qaybgalayaasha maayirka magaalada Boorama agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo arrimaha gudaha ayaa faahfaahiyay gabagabadii qodobadii shirka lagaga wada hadlay shirkii aan isugu nimay magaalada Burco oo ballantaydu ahayd markii hore inaan halkaas ugu nimaadno ballanta qabsanay oo ahaa guddida farsamo ee maamulka dejinta oo 54 maalmoodba hal mar qabsooma si fiican buu noogu dhammaaday waan u mahadnaqaynaa reer Burco iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida ay noo soo dhaweeyeen runtii shirkan wuxuu ahaa shirkii 14-aad ee guddida farsamada ee mashruuca maamulka dejinta GBLG had iyo jeer ay adeega bulshada loo hayo iska kaashanayaan dowladda dhexe gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada caafimaadka howlaha guud gaadiidka iyo wadooyinka biyaha iyo dowladaha hoose degmooyinka Soomaaliland ujeedada shirkuna waxa weeyaan in la kala faa'iideysto khibradda degmo walba adeega caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wadooyinka iyo howlaha kale bulshadaba sida ay u qabtaan in degmooyinku ay experience sharing sameeyaan oo khibrad mahad cali goodir Star TV Pro